Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wargelin muhiim ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay idin soo kordhisay adeega jumcaalaha ah ee Jumca Mubarak. Waa adeeg loogu talagalay macaamiisheena sharafta leh ee isticmaasha data internetka shirkadda isgaarsiinta Somtel, kuwaas oo kana sanaya shaqooyinkii toddobaadka si ay ula damaashaadaan eheladooda, xigtadooda, xigaaladooda ku kala dhaqan dunida dacalladeeda. Macaamil ku shuba $100 kuna hel 800 megabyte iyo 10 daqiiqo ku hadala oo aan marnaba kaa dhacaynin. Sidoo kale macaamil ku shuba $1 kuna hel 1.5 GB iyo 25 daqiiqo ku hadala oo aan marnaba kaa dhacaynin. Fiiro gaar ah adeega Jumca Mubarak waxaad uga shuban kartaa adeega iDahab oo kaliya, laga bilaabo maalinimada Khamiista ah abaara 2 duhurnimo ilaa ma aynu ka gaarno habeenimada Jimcaha ay sii baxayso Sabtina uu soo galayo 12 kasaqda dhexe. Macaamiil, ha u dayma la'aanin adeega Jumca Mubarak ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Asxaabtaadana ku soor data aad u qiimo jaban, internet xawaarihiisu sareeyo, marna aadan saloogin. Simikaadka Somtel sido waa wehelkaaga. Mahad sanidiin.